marsab ku-xigeenka gobolka awdal muumin muuse ducaale oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray kormeerka uu kuurgalka xaaladda abaareed ee saamaysay deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka awdal ayaa waxa uu maanta gaadhay deegaanka karuura ee degmada lughaya, halkaas oo ay ka jirto xaalad biyo la'aaneed oo dadka deegaankaasi soo foosaatay, taasi oo u dheer tahay abaar daba dheeraatay. Duqeyda iyo bulshada deegaankaasi ayaa marsab ku-xigeenka gobolka awdal uga waramay xaaladda abaareed ee deegaankaasi ka jirta. Abaar lixaad leh oo Soomaalilaynba aan la qabno ayuu qabaa, xooluhu ay qabaan. Xoolahaasi kolka hore kala roorti bay yeesheen, iminka hunguri baa isgaarsiiyo geel iyo ari iyo dameero isku mid bay noqdeen, waana laga soo rawixin uun, way taag diran yihiin. Taasi waa ta xoolaha. Halkan waxaa iskugu timiday laba beelood oo beelinana ka timid Itoobiya, beelina meesha sii taalo. Halka waxaa ka qodnaan jiray laba ceel, labadaa ceel ceel uu dusan yahay, ceelkii kalena si alla og yahay iyo imanka iyo ceeryaanka oo jooga xooluhu wixii noolaa ay soo wada aruurin iyay ku nool yihiin. Kaasina hadduu aamuso uu fadhiisto oo dirna qaayare lagu nool yahay uu ka gaabiyo dad iyo diirba degmadana awdal ambas ilaah baa murtu nigida ee lukayaad ee inadaysay u dhowda amba abaartoo nafaqa daraa ambase xoolihiiba fadhiistayba haddeed waxay dareerayeen. Sida kalena way ninka arko iraa gadhiya gadh waxaa jooga waa xoolaalan u degay meesha. Marka kale ceelasha biyuhu laba ceel bay ahaayeen, ceelkan baa laga warquumanayaan isna fiicnayn, ceelkii kale waa kaa fadhiya. In ceelka danna looma kici karo, dadku iska wada jecelina loo kiciyo waan u baahanna. Xaaladda degmada karuurana waxay ni muuqda abaar hadday tahay xoolo hadday tahay weeyaan. Abaarta maanta na haysata dhabar weyn baa la yidhaaha, dad iyo diirba waan diidana, dad lamaba hada haya, dadkii baa u dara. Abaaruhu way dhici jireena waxa lagaga noolaan jiray, weydaa la iibsan jiray, weydii waa la nagu naca, cuntadiina qaali bay nagu noqotay. Wax yar qofkii meel looga soo tuuray cuntadii waxba way u gaadhiyin, kii waxba meel looga soo tuuray nadeed afkuuba u dhacay, ayuu afkuuba u dhacay. Waa kaasi allahaan dee sugaynaa. Waxaan joognaa maanta tuulada la yidhaaha Karuure ee ka tirsan degmada Lughaya. Kormeerkii aan ku soo baxnay baana ku jirnaa weli halkan, oo ah meesha ugu ballaaran deegaanka Banka ee reer Guuraagu dego. Waa deegaanka ugu ballaaran uguna haqli badan ee ummaddu ay ugu badan tahay. Meeshaasi laba ceel bay lahayd, labadii ceel ceelkana fadhiya. ceelkii koonahaas baa laga cabaa, ceelkana u fadhiyaa. Waa iniga arkaya geela dul hadhiya, geelii halkaa ka cabbi lahaa iyo haqligii usoo kala weecan lahaa halkan. Biyo la'aan awgeed geel waa halkaa u hadhiya, oo ah barasaab ku-xigeenkii gobolka. Waxaan wasaaradda u soo jeedinayaa macdabtiga biyaha si degdega in loogu yimaado arintaas ceelka oo loo kiciyaan. Wasaaradda macdabtiga biyaha ayaan baaqu direynaa. Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, wararka telefishinka Sahan.